madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guuldaabe ayaa xal u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Madaxweynaha ayaa sheegay markuu arkay gaabiska ka jira nidaamka maaliyadeed ee dowlad goboleed Hirshabeelle inuu wasiir Maxamed Dheere uu xusho wasiirkiisa ku meel gaarka ee wasaaradda maaliyadda. Mr. Maxamed Dheere ayaa hore ugu mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle ee dhawaan doorashadooda ay ka dhacday magaalada Jowhar. Sidoo kale laba jeer ayuu hore u soo maray isla wasaaradda iyadoo lagu xusuusto horumarinta iyo fariisinta dhaqaalaha Hirshabeelle ee xilligaas asiguna dhammaan shaqaalaha kala duwan ee maaliyadda ka dhigay kuwo mushaari ah. Loona aqoonsaday Hirshabeelle xilligaas wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada kuwooda ugu fiican ee hay'adaha dhaqaalaha ka taakulaya Soomaaliya ay kaalinta ka gashay Hirshabeelle. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa la rumeysay inuu wax badan ka qaban karo guud ahaanba nidaamka maaliyadeed ee xukuumadda Hirshabeelle. Kontarishan jirka ku dhashay miyiga deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan kuna soo barbaaray degmada Shalaanbood ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa ku soo qaatay dugsiga hoose dhexe degmooyinka Shalaanbood iyo markay isla gobolkaas. Wixii ka dambeeyay 27-tinkii ayaa u galay howlihii gurmadka qaran asigoo ilaa heer jaamacadeed waday gurmadka. Inta u dhaxaysay 1978 ilaa 85-tii waxa uu ku noolaa dalka Kuwait halkaas oo shaqooyin kala duwan uu ka soo qabtay. Wixii ka dambeeyay 85-tii ayuu u gudbay dalka Canada asigoo halkaas ka sii bilaabay waxbarashadiisii kuna takhasusay bangiyada iyo nidaamka xisaabaadka ee maamulka. Isla inta uu joogay dalka Canada ayuu ka soo shaqeeyay hay'ad kala duwan oo dhinaca maaliyadda. 2000 ayuu ka soo tagay dalka Canada asigoo wadamo ay Malaysia ka mid tahay u sii gudbay wuxuuna halkaas kaga takhasusay Islamic Bank. Intii u dhaxaysay 2006 ilaa 2012-kii magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Baladweyne ayuu ka furay bangi la dhihi jiray Dayax Islaamic. Sidoo kale wuxuu kaalin weyn ka qaatay dib u soo nooleyntii bangiga dhexe ee Soomaaliya ee ku burburay dagaaladii ka dhacay waddanka. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Maxamuud sidoo kale bangiga adduunka ayuu la soo shaqeeyay Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Wasiirka cusub ee maaliyadda ee xal u magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulle Xuseen Guuldaabe, wasiir Maxamed Dheere ayaa la filayaa inuu wax badan uu ka bedelo nidaamka dabacsan ee maaliyadeed ee xilligan ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsho TV. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, kalaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.